dowladda afghanistan ayaa maanta sheegtay inay sii deyneyso maxaabiist ka tirsan ururka taaliban kuwaasoo ku xiran xabsiyada dalkaasi afhayeeno hadle xukuumadda madaxweyne ashraf ghani ayaa sheegay in 900 oo maxbuus oo ka mid a kumanaanka maxbuus ee ka tirsan ururka taaliban ee ku xiran xabsiyada dalkaasi in la sii deyn doono maanta afhayeenku waxa uu sheegay in arrintan ay qayb ka tahay go-aankii madaxweyne ghani uu dhowaan ku sheegay in la sii deyn doono kumanaan maxaabiis oo ka tirsan ururka taaliban maalintii shalay ayay ahayd markii 900 maxbuus oo ka tirsan ururka taaliban laga sii daayay xabsiyada dalkaasi taasoo tirada guud ee maxaabiista iminka la sii daayay ka dhigaysa 1000 maxbuus go-aanka lagu sii deynaya maxaabiista ayaa yimi markii ururka taaliban ay ku dhawaaqeen xabad joojin soconaysa 3 maalmood ee ciidda taas beddelkeeda madaxweyne ghani ayaa sheegay inuu sii deyn doono kumanaan maxaabiis oo ka tirsan ururkaasi kuwaasoo hore ugu xidhnaa xabsiyada dalka afghanistan weli ma caddayn hogaamiyeyaasha ururka taaliban ay sii wadi doonaan xabad joojintan hore ay u shaaciyeen balse afhayeenka ghani ayaa ka dalbaday inay kordhiyaan wakhtiga ay soconayso xabad joojintu bilowgii sannadkan ayaa ahayd markii maraykanka iyo taaliban ay wada gaadheen heshiis lagu soo aftarayo dagaalka muddada dheer ka soconaya dalkaasi heshiiskaasoo ay qayb ka ahayd in lasii daayo maxaabiista ka tirsan ururka taaliban ee ku xidhan xabsiyada dalkaasi balse madaxweyne ghani oo isagu aan qayb ka ahayn heshiiskaasi ayaa diiday in lasii daayo maxaabiistaasi laakiinse madaxweyne ghani ayaa hadda u muuqda mid go-aankiisa hore ka laabtay maadaama uu ogolaaday maxaabiistan ka tirsan ururka taaliban ee ku xidhan xabsiyada dalkaasi in iminka lasii daayo waxaana u muuqata arrintani mid uu madaxweyne ghani ku doonayay inuu ku soo afjaro dagaalka muddada dheer lagula jiro ururka taaliban